بيعن معجبة أن أسمد أن كريم على هاي نت دقمة تبوي تعال أيا ينا نقول جرتا وقارش كي كوبا حيوان بحنيس برتا وقعد وردو كتير ما يرك دقمة قبلي إلا يمانت إلا يمانت إلا يمانت يا دون دمان دون تسعة دهاي نت مسؤولتي دقمة أساس عارف تسعة يوم كا أسمد وكم بحنيس وانو كا ينا ما نبي أسمد ما يسوي تنكا دوني وحوي horeen u dardaarna qolada aan inta badan aan baada kubada cagta nimanka kale aan basket iyagu deewaa aan nimanka koobka hayeeda oo inay difaacadaan iyagu un baa maash maant ku jirta sanadii dheerada ay dhalato sanadii dheerada waxay ugu adka sida aan maamul isla jaan qaada oo gacmaha saysta u abuur lahayn waxa weey maayaray socol gola deegaan iyo maayarkooda socol intaynu helaynay aad bay runtii waatay dabeedna waxaanu qaadanaa qorshe istaraatiijiyad ah inaynu bedelo maayarada meesha jooga waxaa jira waxoogaa faragelina waxoogaa faragelina wasiir gobolka soo jeeda inuu hayaa baa jirta waxaan leeyahay aniga halka la bedelo ma la bedeli doonaa maayarada aan anigu ogolayn la bedelo maayarada isla haysta marka aniga la bedelo ma la bedeli doonaa taasaan u sheegay iyagana waxa weeye maamul isla jaan qaaday oo aanan ka ogolayn faragelin wallahi inaan lacag laga qaado halka hadii ay wasiir ugu siinay wasiir baa siinay wasiir baad la siinay walla aanay jirin marka ninkii doonaya oo maayar aad leedahay wallahi inaan gobolka imanayn maayar aad leedahay inta aan ugu jiro aad baan ugu kalsoonahay runtii maamulka maanta aan meesha wada joogno aad baan ugu kalsoonahay dhalinyarada gobolka gebiley aad baan ugu kalsoonahay waayeerkiisa waxaan leeyahay maanta dowladdu aad waxay taagan tahay maanta alxamdulilah waxay taagan tahay mahadcelin intaa markaan madaxweynaha aysa aragno aad buu noogu soo mahadceliyaa maamul gobol gebeley aad buu ugu soo mahadceliyaa dadweynaha gobolka maanta waxa weye waa gobol u jeestay horumar waxaan u jeednaa waa horumar qofkii nala jaanqaaday horumarkayn ugu soo maarat wax nagala qabanayo waxaanu leenaha soo dhawo gacmo furan ku soo dhawo wuxuu xildhibaanyadii aniga bara saafu imikeen isla jaanqaaday intii hore dacata kacsanood ka degtay sa ninka adag ee doonaya in wax la saxo waan soo dhaweynaa oon jecelahay ninka danaysanaya ee doonaya dad uu leeyahayna meeshan dad uu leeyahay ma imanayaan dad xor ah oo masiixadooda horu tahay maayar xor ah baan doonayaa waxaan doonaya maayar ka jaalim inuu xor yahay anigii odhan kara waa qalad waxaad wadid barasaa waxaan doonayaa kaarabsiya inuu saa odhan karo waxaan doonayaa kan gebel inuu saa odhan karo waxaan doonayaa barasaafiyiinkayga inuu odhan karo siina arrintaanu wadnaa ma saxsana taa aan annagu saa isu rabnana ka yeeli mayn wasiir doona in jeeb wax ku rutay inuu annagana amro saan isula janqaad insha allah saa seanaysaa idinkama tegin taleefonkan ku jiri doonaa taladeeda halkeeda noqon doontaa maayarada degmooyinkan waxaan amrayaa kale gebil ahayn iyo jaalimka inay xoolihii inta dhaliilawasiir ahaa runtii anigoo ku hadlaya afka wasiirada kasoo jeeda gobolka waxaan matalaynaa wasiir waliba deegaan buu matalayaa wasiir waliba kristuurs ku leeyahay dad iyo deegaan buu kasoo jeeda cid uga lexa jeclo badan ama cid inuu gobolkaasi waxalo uga wanaagsan runtii ma jirto marka haddii uu bare saabku yidhi wasiirar ka tirsan xukuumadda ayaa muxuu ahaa baad ka qaadan maayarada degmooyin lagu axaasha wax baad oo la kala qaadi kara iyo wax la bancin karaa midnaa doorta wax dhici karaba ma iyo maayir ba xoogaasi maxamed minbaad afri haba yaraatee ma waana arrin runtii unta malaha booskatool yaroon leenahay una kusoo baxday iyo kaftanka iyagoo aad u qodan laakiin wax nacayba iyo wax mushkilada iyo wax xumaana iyo wax la isugu hayo iyo wax calaa xumeerta midda ma jiraan laakiinse waxaa loo baahan yahay kolleyba markaan dagu lahay gebel anigu markaan isku dhagayay inaan gebel ka soo jeedo qofka halkan ka shaqaynaya ama deegaanka ka hawlgalay
وحنورك يا قف أنا جايش فين لأنت مينس أنا تجواب فرع بدم إنك تكون قوة يا ذا ما له ولا مرة تسوع عبا هذه كوش غيرة يا هذه كوش حاجة إنه بحزرام يسودوي يكل قاعد بينهم مشان الناس وحيابها مشيغي دمارك لنا ووحد ونسكاك يبتينوي وعن صورة الله هاي دنت كود إلو مدوبانا واجبا وحي دنت كود لقد وضع هذا كل اي برسا بومين وقفر لنا بل ما يرقي لشحة ما يرقي لقد قادي بعد دين يسوك شهو كي بعد لقد قادي تبين مدو هذا بعد دين يسيرا دين كنا كما كبير دي حفصير لقبين يا قوة قابل هذا كيف قابل عدة وحبتشاية دي وحكالبة تشارة وسير كاريما عبدالله وسير كاريما عبدالله أنا قول سير كاريما عبدالله أنا ميه إنت قول قصو تشيرنا وطف وسير كاريما عبدالله يكون جدا لكن مركة وحكال طمان وحكالة دي مالدو وعلى اسكا قبطها وحبا لسكو شاقة وعلى اسكا تشوتية لكن ميديا كنت اللي اسكو مريو أنا قول طاقو كرسو مركة إن أنا قول كرسو سيكي قصو تشيرا وياي هالكم قف كستاب أو قوة كي يمادنا وبهاي قف إنه جاي نوع دي جيا وحاول إنه هو كراتي وإنه جاي نوش قينا يرا رنتي سي حرف لين اللي هو كتبه ما مرنا كواد ما تنتي عد كستاب كسوق قوي كشان هذه طبعا السلام يا برضه بيروح على هوشة والله عقفر لي عاد بالبث كسوق قوي عاد السلام عليكم.